dawladda Chad ayaa sheegtay in ugu yaraan 100 qof ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada amaanku ay rasaas ku furan dibadbaxyaal dalbanayay in la soo afjaro xukunka militariga. Dawladdu waxay mudaharaadka ku tilmaantay inuu ahaa kacdoon hubaysan. Dawladda ku meelgaarka ah ee Chad ayaa bandi u soconaya 6 fiidnimo ee habeennimo ilaa iyo subaxnimada ku soo rogtay caasimadda dalkaasi iyo 3 magaalo oo kale, iyadoo isku dayeysa inay xakamayso qalalaasaha ka jira dalkaasi. Dibadbaxayaasha ayaa Khamiistii isugu soo baxay wadooyinka iyagoo dalbanaya in la soo afjaro xilliga xilhaynta ee xukuumadda haatan jirta, taasoo muddadii xilhaynteeda ku darsatay 2 sano oo kale. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas ku furay dibadbaxayaasha, taasoo keentay dhimashada iyo dhaawac tirada badan. Ra'iisul wasaare Saalax Kabsaabo ayaa ku eedeeyay dadka dhigayay dibadbaxyadu inay mas-uul ka ahaayeen dhimashada, wuxuuna mamnuucay isu imaatinka dadweyne. Sidoo kale wuxuu sheegay in dawladda ku meelgaarka ah ee uu hogaaminaya iyadoo ka jawaabaysa falalkii foosha xuma ee dhacay ay qaaday tallaabooyinkani oo ay ka mid yihiin inuu ku soo rogo bandow ilaa inta si buuxda dib loogu soo celinayo kala dambeyntii. Bandowga ayaa ka dhaqan galay magaalooyinka kale ah N'Djamena, Mandu, Doba iyo Khomra. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in la hakiyay dhammaan kulamadii dadweynaha oo ay ku jiraan kuwa xisbiyada iyo ururada bulshadiba. Khadiir Gowdhame, Wararka Laanta Afka Soomaaliga ee CBA TV.